شركة ده فرقة استراتيجية ده قرن كيس كحركة حرير كورباهنتا ومدلة ما مع الموضة هكا السعودية مقدشو أيام أنت اللي سوق قبل قبيي وحكا قيب قلي وزير كورفافينتا حكومة ده فدرال كيو سوماليا وزير ده ورفافينتا دولة ده حبناها كاها دولة ده سوماليا قبل كبنادر سفيرو يسيدو كلي حبنا سريو كسعودية بيش عالم كا وزير ده أيا سيبو ده تيره وصحيحة هشيس كان سحينتا استراتيجية ده قرن كا إيس كحركة حرير كورباهنتا وحانا ويتشي غمان تحبناها بياش عالم كاللو شرحي نحرك استراتيجية دان أرغتيا يكوب وغادين ايين استراتيجية دان ايه كريبتين وحانا وزهرة دا ورفافين تا يوسو جيديين ميل مرين تاهين تشرعيات كان سلوه لو ورباهين ميدا يستنو بلشادة وقود بسا فريما واحتر اولي بلشادة شركة مركو صائد لاداي وحا شير تيرا اي سيود تيرا او غبطي وزيركا ورفافين تا دقن كايد دلحيس كو سوماليا داود أويس إيه وزير ده دولة قبل يده إيه قبل كبنادر في كردي أو يعني نمك خوارجت كفاية ذي سيدي جرن ورباهين ذا شل دوبن إن يوس كلان استعمالان لكن جيك ولي كبلا عوات إن ورباهين ذي انكسر عيت دولة فادر عالك ورباهين تي إيه ورباهين ذي كوفر قلب معمل قبل هذا إن يو مدين استراتيجي لنصوبي وحكستو وعيقلين اي وحيابا كستو في او لشيغو اني او فريمو او مدعيسن كبهان مركا مدن وزير ايدي ايدا ما سنتي وزارد ورفافينت لما انشغاله ايو دادك قيب غاذي اني لصوبي استراتيجي دان او لحبان ديك وقت بدن لقلي وحن وضعنا قرشة وكو كلا عدال دونو وزاردها وزاردة ورفافينتا رول كيدا اي وزاردها كلي وحان كوباغيا دمان وزاردها ونقال عدي حاجة كروسكتنكا انشغادة كنا هنا اني مارد سيدا سو كلي اي مارد كلاشغيا وزاردة ورفافينتا دور كودون عديان انقونا واحد ديارونا يهدان هاي استيديدا gaar ahaan galmudug oo afkeeda ku hadlayo inaan dhaqangelintiisa istaraatiijiyadan aan dhahdo xirano ilaahay baa mahadsan ee maanta noo suurtageliyay inaan soo dhameystirno istaraatiijiyada warfaafinta taas oo ay soo socotay muddo badan taas waxay ka turjumaysaa inaan qaadnay dhabbadii maxaa tiraahdaa warfaafinta iyo jidkii loo mari lahaa iyadoo istaraatiijiyadaas ay maxaa tiraa ku dheehan tahay qaabkii loogu hortagi lahaa maxaa tiraa dadka dhibka ku hayay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo dhan ee khawaarijiinta qaabkii loogu hortagi lahaa barbagaamada ay dadku u sheegayeen qaabkii loogu hortagi lahaa kohortaga maxaa tiraa musuqmaasuqa dowlad wanaaga dhammaan waxay ku caddahay istaraatiijiyada sidaas la'aligeed waxaan u mahadcelinaynaa walaal maxaa tiraa wasaaradda warfaafinta maanta ay tahay maadaama heshiis shan sano gaarayo oo ma aragtay istaraatiijiyada oo qaran shan sano in aan ma arad ku heshiinay taasoo ay anaga hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir wax badan ay nagu soo kordhin doonto maadaama aan ognahay inay tahay gobolka Banaadir oo caasimadda ku dhex taalo in dhibaatooyinkii ugu badnaa ee ka dhacay dalkan ee ka dhacday magaalada Muqdisho balse aan hadda anaga isku duuban in fariimo wada mideysan isku jahana loo wada socon karo marka waxaan leeyahay waan taageersanahay anaga wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyay istaraatiijiyadan muhiimadda ay dalka ay u leedahay waa qorshe ilaa iyo shan sano socon doona sida ku cad istaraatiijiyadana marka aan guda galno fulintiisa waxaa inoo furan in qodobada ku jira qaabka loo fulinayo iyo qaabka ugu habboon loo fulinayo aan ka wada tashano wixii markaas aan u aragno inay macquul yihiin aan ku shaqeyno wixii aan u aragno inay u baahan yihiin in dib loo eegana aan diyaar u nahay inaan dib u eegis ku wada sameyno maadaama aan u adeegayno hal ujeedo ah in fariimo cayiman oo wanaagsan amaba ka tarjumaya xaqiiqda aan u gudbinayno bulshadeena aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa dhammaanba intii kasoo qayb qaadatay dowlad goboleedyada oo tan iyo bilowgii howlahani nagala shaqeynaya iyaguna way mahadsan yihiin wayna ku mahadsan yihiin in maanta ay goobjoog ka yihiin ansixinta barnaamijkan muhiimka u ah warbaahinta dalka ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho